رئيس الوزراء دالك مصر مصطفى مدبولي ايا تاغيرا وينو موچي اي صوماليا وحانا وشيغا اندى قناشاها صوماليا وياهي مدمهي مدولة امنiga قبل كجيسكا افريكا دولد مصر ناي حوچين اي سوحرير كاي للايدا هاي رئيس الوزراء ايا هادال كانيكا شيغا كولن مغالا دا قاهرا وكولا ييشي دنشراها صوماليا وفرديا مصر الياس شيخ عمر ابو بكر واي كوادا هادين حرير كالابادا ودان iyadoo si gaar ah diirada loo saaray taageerada iyo iskaashiga labada dhinac oo la isku afgartay in la adkeeyo bishii January ee sanadkan madaxweyne Cabdi Fattah al-Sisi ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin waana u dulqaadan doonin cid kasto halis ku ah amniga Soomaaliya hadalkaas oo jawaab u aha is afgaradkii badda ayay kala saxeexdeen Soomaaliland iyo Ethiopia kasoo dhigayay in saldhig military dawladda Ethiopia laga siiyo xeebaha badda cas iyo in Soomaaliland tabadalkeeda ay hesho aqoonsi dawladda Soomaaliya is afgaradka waxay ku tilmaantay mid xad gudub ku ah madaxbanaanideeda isla markaasina meel ka dhac ku ah shuruucda caalamiga dhanka kale Masar iyo Ethiopia waxay qarniyaal ku muransanaayeen sida loo qaybsanayo biyaha wabiga Nile oo labada wadan ay wadaagaan Soomaaliya waxay Masar u aragtaa awood cadaadis saari karta xukuumadda hadii sababa Masariyana waxay doonaysaa in khilaafka u dhaxeeya iyaga iyo Ethiopia inay u soo rarto geeska Afrika. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom mahmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba mahmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121